gacmaha isqabsada Allahu ku gargaar kayga nabato kana garasiil biyo gobanimo kana garasiil biyo gobanimo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين كنت بان idin wada salaamaya dhamaantiin saxafiyiinta qaaliga ah ee u suurooday inay halkan kulankan aynu ku wada qabsano kulankan oo daaran dhacdadii dhacday ku dhacday saxafiyiinta iyo haldoorka Somaliland ee lagu xirxiray runtii waa arrin aad iyo aad loogu murugoodo arrinta inaynu ka hadalno oo aynu tusno wixii qalada in dawladeena waa arrin inaga nagu waajiba saxaafadda waajibnimadeeda ka mid tahay waa awoodda saxaafadda in dawladdu hadday qaldan tahay qaladkeeda loo sheego maxamed baashe ayaa ka mid ah dhalinyarada imika ilaa hadda xidhan iyo qaar kaloo ka horreeyay runtii maxamed baashe aniga shakhsiyan waxaan isku baranay buugaag uu qoray ayaan akhristay oo ay ka mid ahayd halka haleel iyo guriga haween iyo waxaana ay soo jiitay sidoo wuxuu qori jiray iyo sidoo wuxuu cabiri jiray marka dadkii noocaas ahaa haldoorka ahaa wax qori jiray qoraalkiisuna uu macaana dadka u soo baxay in kolba xarig lala beegsado haddii ay wax qoonsadaan halkii la qancin lahaa sida igu maqaalaha waraaquu qoray uu leeyahay hana la qanciyo xor buu leeyahay in dawladdu ay intay soo fadhiiso ay qanciso runtii aad iyo aad wax lagu murugoodo ilaa iyo hadda waan la jiraa maxamed baashe waan la jiraa ehelkiisii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii oo runtii laga yaabo inay murugo ay waxa weeyaan ay arrintaasi ay ku abuurtay aad baanu la jirnaa aniga iyo dhammaan intan saxafiyiinta ay u suuroodeen halkan ay nagala soo qayb galaan kulankana ay ku tilmaamaan waxa weeyaan cambaareynta ay ku cambaareenayaan xariga loo geystay isaga iyo kuwa la midka ilaa hadda xiran ee wax allaali waxay geysteen aanay jirin dadna aanay qori ku qaban dhibaatana aanay samayn aad iyo aad ayaan runtii u cambaareynaya waxaan kaloon aad iyo aad ula yaabanahay dawladda haddii sidaa noqotay dawladdu waa dawlad fara badan baarlamaan bay leedahay maxkamad ay leedahay dawlad fulineed bay leedahay ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay guddoomiyihii maxkamadda sare oo ay ahayd arrimahaas oo kale inuu ka hadlo aadam anoo ixtiraamaya aadam xaaji cali inuu waxa weeyaan qaladka qabto dawladda waad ogtihiin Trump markii uu qaldamay ee uu qanuunka soo saaray dadkoo dhan ay ka wada cabaadeen maxkamad nin kaliya oo dhalinyaro ah ama nin yani la oran karaba maxkamad ayuu fadhiyay ayaa qaladkii oo dhan waxa weeyaan dadafeeyay oo tuuray marka haddii dadka la iska xirxirayo oo qaanuun iyo sharci iyo dastuur in kala qabanaya aanu jirin maxaa dalkan lagu soo yani anu ilaa hadda ma fahansanid wixii xorriyadda loo qaatay wixii dalkan waxa weeyaan laga dagaalamayay ma fahmin runtii waxaan is leeyahay guddoomiyaha maxkamaddu sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadiisa ugu soo daayo awood buu leeyahay dawladduna arrimahan ay kolba ay ku kacayso dadkan la xirxirayo amba abwaana ha noqdaan amba haldoorra ha noqdaan amba dad samafalayaal ha noqdaan waa inay qaanuun u adeegsataay oo inta maxkamadda la soo maro qofkii la xiro maaha inuu askari yari intuu aayar u yeedho waxa weeyaan uu iska xirxidho ma habboona weliba maxamed baashe barashadii buugaagtuuma iyo kutubtii uu qoran baan idiin sheegay ee markii dambena 2010 bay ahayd buuggiisa waxaan akhriyay 2009 buugaagtiisa laakiin 2010 waxaan isku baranay Star TV dhalinyaradii u yeedhay bay ahayd inuu waxa weeyaan yani abwaanimada iyo sugaanta uu hayay inuu TV-ga uu waxa weeyaan ka soo daay markii aan isbaranay maxamed baashe habeenkii aan soo raacnay waxay ahayd 2010 ayay ahayd tareenka markii aan soo wada fuulnay waxaan ka wareystay waxyaalihii ku kiciyay inuu SNM ku biiro wuxuu ii sheegay in habeen lagu soo galay waxa weeyaan dukaankiisii sigaarkii laga qaatay oo askarta inta iyadoo bando ay ahayd sigaarkii intay ka qaateen waliba markii uu lacagtay siiyana ay qori dabadii la dhaceen oo jeelkii waxa weeyaan ay ku geeyeen kadibna kuwii jeelka halkay ahayd inay yani ay wax ka qoraan uu u sheegay in lagu soo xiray edab darro iyo cadaalad darro
kuwiina ay yidhaahdeen waxaaba tahayba qarandumis marka waan ka xumahay tii ku dhacday ee uu ka baxay in maantana lagu soo celiyo isagoo wax allaali wuxuu sameeyaanu jirna dhada qarandumis baa tahay fitnad abuuraysay balaayaad kicinaysay isagoo leh qanciya oo weliba sharaf iyo karaamo iyo waxa weeyaan maxay inaga mudan runtii wax badan buu inaga mudan yahay inaynu soo dhaweynay ahayd in la sharfay ahayd in la karaameeyay ahayd ma ahayn maanta caawa inuu u hoydo jeel intaasaan kolley kaga baxayaa waanu gudbinaynaa codkayga cod dheer baan ku gudbinaynaa weliba carabi baan ku gudbinaynaa english baan ku gudbinaynaa waa inay dawladdu sida ugu dhaqsaha badan leh ninkaa ay xorriyaddiisa ugu soo daayeen iyo kuwa kaleba ma aha isagoo keliya anigu xitaa coldoon waxaan leeyahay maxaa loo xidhay waa in la soo daayo weyaan haddii xitaa la xidhayo waa in barlamaankuna waraaqa ka qoro uu yidhaahdo waxa iyo waxa qofka sameeya waxa weeye waxaas iyo waxaasaa lagu xidhayaa waxa iyo waxa qofka aan samayna lama xidhi karo haddii la xidhayo weeye maxkamaduhuna waa inay ka hadlaan oo weliba guddoomiyuhu made siyaasaddu baa laga hadlaya waa in dadkan kolba la xidxidhayo waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo xorriyaddooda aad iyo aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم هل كان عاو waxaan ku joognaa saxafiyiin kamida oo reer London oo runtii dalkan Ingiriiska degan aadna runtii wala socda hawlahan ka soconaya Soomaaliland waxaanu caaw isku nimay inaanu ka hadalno bal arrimahan Soomaaliland ka soconaya gaar ahaan wariyaasha la xidhayo oo kamid yahay wariye Codon iyo wariye Maxamed Baashe runtii waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland u soo jeedinayna inay nimanka خيارتها وياشين هدي دم اللي جوها يستود دم اللي جوها ده اللي جوه تعبوا محكمة ولا حلو أما ممكن تحكم اللي جود بيو لكن واحد من السنين قتل لقى سوى صرفنتي عرموه الله قاله أو ده كان لسه حرية أنت لسه حرام لسه جنيه يعني قرب النفنتي أكو قرب عنو سجين إن حكومة Somaliland وسير هذا لما شعب كريه Somaliland نعرمها نوع على كلا عنتي لقى هرتقو وده يردوا أي عنتي أي saas kale waxa la yiraahdan maxaa loo xiraa dadkan runtii waxa loo xirayo dambiye galeen inuu ma arko laakiin qofku hadalka xaq buu leeyahay inuu hadlo oo fikirkiisa cabiro iyo xaq u leeyahay marka aan wax xukuumadda soo jeedin lahaa in sida ugu dhaqaaqada nimanka lagu soo daayo xorriyadda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim anigu waa Cabdullaahi Maxamed Cali kana mid ah asxaabta saxaafadda waliba Somaliland waxaan aad iyo aad aan u jeclahay inaan ra'yigayga iyo dareenka xooggan ee ka qabo runtii xadhigga loo geystay saxaafi ka mid ah saxafiyiinta Somaliland oo weliba ay u dheer tahay qoraa aragtidiisa iyo dareenka uu ka qabo shakhsiyad in loo xiro waa Maxamed Baashe Xaaji Xasan waa nin runtii qadarin weyn ku leh bulshada Somaliland dhexdeeda weliba bahda saxaafadda iyo qoraalkaba aad loo ixtiraamo jeedadan markaa aanu halkan u fadhinaa ma aha yani dadka qarsida u qaataan baa laga yaaba yidhahdaa waa dad maxaan ku radayay taageersan aragtiyo khaldan dadku soo arkayaan laakiin aragtida saxdi waxa weeyaan qof kastoo Somaliland xaq uu leeyahay in aan sharci darro lagu xidhin xadhigga la xidhay waxaanu arkaynaa waa qayb ka mid ah in xorriyadda qowlkiisii dareenkii uu ka qabay mashruucii uu ka hadlay in loo xidho weliba ereyga cajiibka ee markaa sidaan la sheegay weliba taliyaha booliisku uu xaqiijiyey ee uu sheegay in loo xidho ay tahay wuxuu ka hor yimid mashruucii saldhigga militariga ka hor imaanshaha waxay la tahay qof kastoo Somaliland uu ka hor iman karaa keligiina kama hor iman maanta anigu Cabdullaahi Maxamed Cali waxaan isleeyahay barnaamij aad ku qaadan dhigto samee bal waxa dhaca waayo xaq buu qofku leeyahay inuu rogo ka faalloodo ummadda wixii saameyn ku leh mashruuc haddii la keenayo Somaliland oo waxtar u leeyahay dabcan waa la soo dhaweynayaa laakiin haddana wax kasta waxa la yidhi hubsiima hal bay leedahay ayaa hal la siistaa hubsiima hal la siistaa marka haddii uu yidhi ina qanciya ilama aha inay erey khaldan tahay waxaan se jeclaan lahaa cid kastoo ay khusayso oo arrintaa waday intii Maxamed Baashe u yeedho dalabkii uu sameeyey isagii nimankii odayaasha ah ee yidhi ina qanciya in lala fadhiisto oo la yidhahdo Maxamed fikirkaada caynkaas saas oo la qanciyo wala bilaadanku is qanciya fiican laakiin macnaheedu maaha haddii tiro go'an oo baarlamaanka ay gacanta taagaan shacbigu ma hadli karaan marka inay shacbiga la ayuu ka mid yahay saxaafaddu ka mid yahay marka xadhigga noocaas oo kale runtii waxa weeye mid aad loo dhaleeceeyo weliba aan waxaan xusayaa weligay kaman hadal arrintan
waxaan weliba inaan mar qoraal kaga hadlan maynayaa aan idhaahdo weliba aan sasaxay qoraal kaga hadlay taariikhda somaliland ma soo marin tiradii ugu badnayd ee saxafiyiina ee la xidho wixii ka horreeyey sanadkii 2012 wixii ka dambeeyey 2012 ilaa iminka waa xukuumadda xusbiga kulmiya dalka haysay inaan been isku sheegin xarigu aad buu batay waxaan rajaynayaa in dadka kulmiya ku abtirsada xusbiga kulmiya sheega waxa ay inoo sheegeen inay halgankii ay kusoo halgameen ahaa inay ka dagaalamayeen maxay xorriyatu qowlkii iyo caburintii xilligii jiri jirtay 80-aadkii wixii ka horreeyey marka tii aad ina soo noqoto runtii waa aad bay nasiib darro u tahay marka waxaan ku baaqi lahaa anigoo cabdillahi maxaan aliya fikirkayga waan xor u ah asxaabta halkan ila joogtay saxaafaduna ay xor yihiin kuwa gudaha iyo dibadda joogaan ay xor yihiin ninka mas-uulka ee xil hayaana inuu xor u yahay in la xisaabtamayo xisaabtakuna ceeb maaha marka ninka odayga xarigiisa aad ha loo eego xuquuqda uu dastuurku siiyey ee sharciga iyo xeerka saxaafadda oo ah inuu qofku cabiri karo ra'yigiisaba in la eegan sheegna oo la sii daayo marka waxaan ugu baaqayaa cid kastoo mas-uuliyiina oo arrinkan raad ku leh uu ugu horeeyo qaybta cadaaladda ee somaliland iyo qaybta booliiska in ninkan xorriyaddiisi loo soo celiyo isaga iyo ciddii ku xidhan cadaalad darro aad baad mahadsantiin bismillah waxaanu caawa halkan isugu nimid annagoo ah saxafiyiin reer somaliland ah inaanu ka hadalno dareenkayaga ku saabsan xarigga lagula kacay suxufi maxamed baashe xaaji xasan qoraaga reer london ahaa oo runtii ahaa raggii iyagoo yaryar oo 20 jira ka tallaabay tacadiyadii iyo xadgudubyadii caburiska iyo cagajuglaynta ku salaysnaa ee xukuumaddii taliskii maxamed siyaad barre ay ku haysay shacbiga reer somaliland horaantii 80-aadkii isagoo ah inan yar ayaa arrintaa ka dhiidhiyey oo ka tallaabay maanta uu yahay 50 jir waxa uu cabiray dareenkiisa waxa uu cabiray fikirkiisa ku wajahan waxa uu ka qabo arrinta saldhigga oo ka hadlay hadalkaasi wax kale ma ahayn waxa uu yidhi fadlan na qanci oo naga qanciya waxa ay hawshani ku leedahay waxa ka dhalan karaya because anagu ciidamo shisheeye oo waxay fulinayaan iyo waxay qabanayaan anaan garanahayn oo waddankayga yimaada wixii ka dhalan kara ma garanayno marka arrintaas ha loo tala badsado ha la isla eego annagana bal hana lagu qanciyo waxaanu hawshaa ku bedelanayno looma eegin lama dhagaysan waxa lagu yidhi xarig baad ku qancaysaa waxaan leeyahay tallaabadaasi wixii reer somaliland ay u dagaalameen ka dagaalameen waa arrin ka hor imanaysa waxaanu caalamka ka iibinaynay 25 sano u dambeeyay waa arrin ka hor imanaysa qodobkaanu gudbinaynay aynu halgankii 20 sano ee maxaa la yiraahdaa Soomaaliland waqtiga dheer ku qaatay ilaahay haddana ku soo celiyay xorriyadoodii gacanta u galiyay hantida qura kaga soo hadhay waxay ahayd inay dadku si ra'yigooda si xor u dhiibtaan hase yeeshee waxaad moodaa imika in arrintii wax iska bedeleen waxaynu ogsoonahay sidii ragga saaxiibadayba sheegeen xukuumadda maanta Soomaaliland ka talisa inay ku abtirsadaan intii koobnayd ee kasii noolaydba raggii halganka ugu horeeyo gudoomiyihii ugu muddada dheeraa oo ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaani oo runtii aynu garanayno markii uu ka talaabay hadalladiisii ugu horeeyay ay ahaayeen waxaan kaga soo baxay taliskii Maxamed Siyaad Barre cagajuglayn iyo caburin iyo taladii ummaddu lahayd oo in yaroo kooban gacanta u gashay madaxweyne maanta oo 2017 waxyaabo badan oo lagaga cabanayay xukuumaddii Siyaad Barre waxa laga dhex arkayaa xukuumadda kulmiye ee maanta madaxweynaha ka tahay runtii taasina ma aha mid habboon waxaanu leenahay wanu cod dheer ku sheegaynaa oo aanan ka aamusahaynin oo aan ka gabanahaynin oo aan qarinahayn talaabooyinka tacadiga ah ee caburinta ah ee ku salaysan inaan xitaa dadku hadli karahayn oo ra'yiga la dhageysanahayn midaan oggol lahayn maaha midaan qaadanayna maaha mid shacbiga reer Soomaaliland kiyana ma aha anigoon ku sii dheeraanayn waxaan leeyahay oo si toos safariin halkan ugu marinayaa hay'adaha ammaanka iyo magaranaysa maxkamadda ugu horeeyo gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiye
adiga ayaa maanta ah guddoomiye maxkamadda sare sharciga iyo qaanuunkuna adiga ayaa u xaq leh waxyaabaha soconaya ee dadka fikirkooda iyo araadooda lagu haysto wax suuragal maaha waxa weeyaan maxamed baashe qof buu dilid cid muu dhicin waxa weli fadlan qanci oo naga qanciya waxyaabahan ku xidhan wasiirka ummadda iyo ciidamadan shisheeye iyo dalkan la dhaxal wareejiyey xaqna way u lahaayeen kelidii fikirkaa ma qabo waa lagu badan yahay waa lagula socday tiraba dad fara badan ayaa maalintaa ka hadlay kuwii kale sidaa looma eegin isaga uunbaa la qabtay oo la xidhay arrintaasina dareenkeeday leedahay marka nin wax cid kicinaya iyo nin cid duulaan ku ah muuhayn xaqna wuu u lahaa marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo nucoddeer ku sheegaynaa mar labaad maxamed baashe iyo inta hadalka iyo xorriyadda ku xidhan ee suxufiyiinta u badan ee abwaana leh in xorriyaddooda loo soo celiyo laguna tixgeliyo qofka fikirkiisa aad iyo aad baad mahadsantiin بسم الله الرحمن الرحيم أدوان السلام يا دمانتين بوانو كلتونا وحنا عاد سلام يا صحفيين تعرفوا نقول سوون كسوون ودك UK سبيشال مقالة لندن وحنا ما تعرفوا نسوون إن أنا قاعدنا أريكا حركة لغوا ودك سومالي لان اللي وحري صحفيين تي اللي وحري أقويهم كي اللي وحري إن شعبكي أنا حسمينين حركة سهونتي وحو نقلي فقري ونقنحيي aad iyo aad ayaa mataqaanaa xarigaasi uu ummadii oo dhan uu mataqaanaa uga naxiyey haddii aanu nahay suxufiyiinta aan idhaahdaba suxufiyiinta Somaliland ama uma dhalatay Somaliland kasoo jeeda xariga asaga ah ee dadka lagula kacayo ee la xidhiidhayo maalin walba aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa waxaan doonayaa inaan halkan aan ka cambaarayo xariga lagula kacay maxamed baashe wuxuu ahaa aqoon-yahankii dalka Somaliland wuxuu ahaa abwaan buu ahaa qoraal buu ahaa wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa wuxuu ahaa suxufi buu ahaa wuxuu ahaa maxamed baashe qofaan halkan kusoo koobi karo maaha dalka Somaliland xaquuq aad iyo aad u weyn ayuu ku leeyahay wuxuu ahaa dadkii ahaa in taalooyinka loo dhiso wuxuu ahaa dadkii ahaa ixtiraamka aad iyo aad in loo muujiyo dalka Somaliland una soo jahaaday marka maanta hadduu mataqaanaa uu yiri uu hadlay ama uu yiri qanci oo qanci kaliya loo dhigay isagoo xanuunsanaya isagoo mataqaanaa aan dawooyin haysanin ilaa maanta uu xidhan yahay runtii waxaan u aragnay in arrin aad iyo aad u farxun tahay waxaan war ku maqlay in mataqaanaa la xidhay isagoo aan mataqaanaa loo keenin xitaa in notice loo keenin qofka marka la xidhayo waxa loo keenaa notice waa loo keenaa waxa lagu yiraahdaa arrinta caynkaas lagu soo eeday ilaa qofkii baxsan maayo waa qof la garanayo waa muwaadin dalka uu joogay kabacdi ba marka maxkamada la geeyay kabacdi ba marka jeelka la dhigaa la xiraa laakiin si qof waxa laaliyo wax loo keenay jirin iyadoo la yaacayo tagabaha la qabtay jeelka lagu riday sida xawayaankii xaquuqda bini'aadanka ayay meel kaga dhacaysaa xor buu yahay oo halkiisa xor buu yahay oo wuxuu doonu sheegi karaa muwaadin walbaana wuxuu xaq u leeyahay inuu mataqaanaa kor hadlo hadalkiisa uu meel dheer gaaro wuxuu doono u sheego haddaanu qori qofku sidan haddaanu dagaalamaynin haddaanu dadka mataqaanaa aanu wax kale aanu meesha ku abuuraynin xaq ayuu leeyahay muwaadinku inuu hadlo markaa dadka in la iska xidho waanu kasoo horjeednaa boqolkiiba boqol waanu kasoo horjeednaa waanu cambaaraynaynaa waxaanu leenahay dowladda maxamed Siilaayi waxaanu leenahay hadduu Siilaayi na daawanayo hadday dowladda inta la shaqeysaa ay na daawanaysa halka naga arkayso waxaanu leenahay xariga dadka sida xawayaanka kula kacaysa la iska xidhiidhayo iyadoo warning la sidanin iyadoo aan qofkii loo soo sheegin lagu waran waxaas lagu soo cambaariyay dhagtoon la qabanayo jeelka lagu ridayo waxay ahayd in dowladda si aad bariis kala joogno waayo waxaynu ka soo dagaalanay ee aynu baabaanay ee dunidaynu u baabaday ee dadkeenu u bixin u dhintay waxay ahayd abrinayna la abrinayo waxay ahayd jeelka aad maanta dadka qabanaysid ku ridaysid kiisii bay ahayd taas ayaa laga soo dagaalamay taa ayaa laga soo cararay tii baad maanta halkan ka bilowdeen marka waxaan leenahay meel dheer baa wax laga eegaa joojiya waxa wadaan joojiya xariga ummadda ku wadaan cabrinta wadaan joojiyaan idin leeyahay waxaan doonayaa inaan halkan isna aan uga diro cambaarayn Cabdimaalik Muuse Coldoon oo suxufi ahaa oo u banaanaa in xor ah oo meel alaali meeshu doono ka tegi kara ka soo shaqayn kara soona noqon kara shaqo u tagay xamar hadduu jigjiga tagi lahaa hadduu tagi lahaa Israa'iil ba hadduu ka tagi lahaa uu soo noqon lahaa Cabdimaalik juq looma yiraahdeen laakiin siyaasad xumada taala ee xukuumadda Somaliland waxa la leeyahay oo lagu hadlayo
runtii aad iyo aad baan uga khajila aadna waan mataqaanaa uga yaqiiqsoodaa waxa la leeyahay qaran buu duminaya sidee buu qof kaliya qaran u dumin karaa siyaasad qaranku markuu siyaasad leeyahay dowladdu markay siyaasad adag leedahay siyaasadeeda ku dhaqantaa ma tiraahdo shicibku hadduu dhaqaaqo qofka soo qabta qaran buu duminaya sidee buu qaran u duminaya qof kaliya qaranku hadduu sidaa ku dumeeyo cabdimaaligo xamartayga uu qaran duminayo dee marka hore qaranku marka dhigo kuma taagayn qaran dumayo ahaay dee aynu ku kala dhaqaaqno meesha beenaya inaynu isu sheegin baan leeyahay marka qarankan waxa umaydan taran ceeb baa usoo jiidaan waa ceebaysaan dunidii oo dhan baa ka cambaaraysaan waa la wada hadlayaa qof walba wuxuu leeyahay hargeysa waxay noqotay hoygii jeelka dadka lagu xirxiri jiray aad baan uga xumahay I'm very sorry about that magac xumada aa usoo jiideen Somaliland malaa isma aragtaan xukuumadeed waxaa leeyahay magac xumo aad iyo aad weyn baa usoo jiideen ka joojiye baan leeyahay xadhiga ka joojiye baan leeyahay dadka ku wadaan qarankana la yaacaysan leedan qaran baa la duminayaa oo qaranka hadda aad ku siyaasad adag u haysan wax dumin kara ma jirto laakiin qarankiina hadduu yahay qaran qof kaliya oo dhaqaaqo oo duminayo qaran marka hore maahan meesha inuu kala dhaqaaqayo aad baan idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi taala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد عبد برساب وعاو هالكل أنا ورجونا صحفينتي في سوماليلاند ورن أهانتي أنت أنا هذين أنا وحندوني أنا كليبير ومدحوينها قرنكا محمود أحمد محمد سيراني مركي ومعارض كأها وحي وكهلي كرو أن دوري القعديو وينوكسون هاي حزبك ما أنت ترادا تلقاي ويلوم هاي إنه تدوي السرية بد يمدك بدن با كفشلي إسكدا وحقبت كده كرو قبلها إسكدا هرباني تدر كرجالي هذا تعين تاي هذا هربان تاي هذا بيدفيا تاي هذا بيد قرى تاي هذا بيد ودوي تاي هذا بيد عدالة تاي هذا بيد باع مشتر تاي نكمل تدق ولا الحرية كيبرية عد قارة كيبرية يعني نورسو السكولة دي تعليم تلقوا تلقاي أي تروح سيرة صارن أي تاي قاري قارة وما تلقاي ويراني بدل الزوجي جاي كيبرسكي بدل الزوجي جاي الدرك مقع يسرف كدوري إن ما أنت لو في إن عد قارة لقيتشو لو في إنت كده عد قارة لقيتشو سيدي محتركي عد قارة لقيتشو أنت روح أقوى حرمالين أنا دعوت فيديوغا سي ورن أهانتي وين ترجمية ما أنتنا إسقو مجاهدة وحي لقد دقالمي يوحي أنا دقالمي با لبال مري تكلم وحن آدو ليا بنا هم مجاهدين تا سوماليلاند إيه أصوات دقالنتي ما أنت سوماليلاند إيسي أنا ولك هادلين لبدا صحفي الحري ولي محمد باشا أودي أحمد مجاهد وصوت دقالمي سوى لباتن جرا قريقاتي حدنا تجي لكن إن ما أنت قفل بالحرو كلمة باجر تمامها أنا وروحنا هاي حمر باخد شو أنت أقول لك هذا حلقي 1988 كده كم كوب لامني حتى عاموس من هلن ونهل جرني ونقيل جرني عندنا ذكر محري جرني رنت مرك لقاه لكن ما أنت إن وحي عتك دقالنتي إيه عدو دقالنتي أنت سوق قفوت أنت سوق كل متي ما أنت سيرانيو ما أنت مدحونا ودكها رجي هو جاميني SNM وما أنت كوكو عصيرا والله رون أنتي وتعب قصاري ويان وأنا لقف لنا مهن المدحوينها مجاهدك هي مجاهدين تمام بود جوكت الصوماليلاند إن أي مانتا أي كحلان به كم يحلن ما حد الدجالنت المجاهدينه ما حد الدجالنتين ما أنت شعب كيني شر إذا كرب تاعنا إذا هيلني مال كود يحوق كود يعروت كود يودي وحول بيدسيني ما أنت إنا ساس أو حرتان والله ولسيب درو دولة إن دبس كون نقطه لسيد داينا لبدا وسعفي حريته ده لصو دبلو سعودي هذا ما سنتين